Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey dib u soo celinta heshiiska diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo go'ay dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay 2020. Antonio Guterres ayaa boggaadiyay dadaallada dhexdhexaadinta ee wadada qatar, isagoo tilmaamay inay tallaabadan xoojinayso diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyay inay muhiim tahay in la dhammaystiro heshiiskan si looga midho dhaliyo safgaradka bilowga. Waxaan soo dhaweyneynaa kaalinta dowladda qatar ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, waana tallaabo ku habboon oo xoojinaysa diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Waxa dhiman waa in la dhammaystira si looga gungaaday safgaradka bilowga, ayuu yidhi xogayaha guud ee qaramada midoobay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa u dhexeeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay kiiska badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xidhiirkii labada dowladood, kaasi oo horey u gaay dabayaaqadii sanadkii hore 2020, kadib markii ay dowladdu ku eedaysay Kenya inay faragelin ku haysay arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cali Aden, telefishinka madax bannaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. Qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil group.